xaflad lagu daafurayo diiwaangelinta madrasadaha quraanka ee ku yaalla somaliland ayaa lagu qabtay gudaha xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee somaliland waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee somaliland maayar ku-xigeenka caasimadda hargeysa iyo sidoo kale maamulka madrasadaha ku yaalla magaalada hargeysa ugu horrayntiina waxaa munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaasina faahfaahiyey agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee somaliland waxaana hadalladiisii ka mid ahaa ilaahay subxaana wa tacaala runtii mahad iska leh isugan keenay kulankan ina soo gaarsiiyey maanta hawshan aynu u fadhino ee ah diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah iyo manhaju samayntooda sideedaba marka wax la diiwaan geliyo oo xog la helo ayaa horumarkii kale loo gudbaa wasaaraddu runtii hawshan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ama qur'aaniga ah runtii hawl badan juhdi badan ayay runtii gelisay waxaanu soo bilownay 2018 June ayaa maxaan ku dhahdaayey qorshahan ballaaran ay wasaaraddu runtii go'aansatay kaas oo ka hirgeli doona guud ahaan dalka oo dhan sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay sheekh jaabir oo ahaa farsamo yaqaankii sameeyey barnaamijka lagu diiwaangelinayo madrasadaha qur'aanka kariimka marka barnaamijku wuxuu samaynayaa madarasad kasta xogteeda oo dhammaystiran baa la qoray xogta marka la qoro oo xog saxa la helo waxaad og tihiin su'aalaha qofka la weydiinayo xogta haya si yaroo fiican buu uga jawaabayaa qaraaraad baa la qaadan karaa haddii xog la helo ixsaa'iyaad baa imanaya imise madarasadood baa gobolka ku yaalla imisaa arday dhigata imisaa raga imisaa wiilala imisaa gabdho ah imisaa qur'aanka dhammaysay imisaa qur'aanka dhexda kaga jirta imisaa hadda ijaaza qaadatay imise macalin baa ijaaza haysto madarasadaa markaa ka shaqeeya nidaamyadaasoo dhan ayuu barnaamijka suurto gelinayaa markaasaa si yaroo fudud uu uga jawaabayaa qofkii gacanta ku hayay nidaamkaasi nidaamkani wuxuu ku dhisan yahay min ashhari anwaaci qawaacid albayaanaat barnaamijta loogu talagalay in databaseyada lagu dhiso ka ugu caansan buu ku dhisan yahay wuxuu ku dhisan yahay luqaadka barnaamijta lagu sameeyo min ashhari luqaati albarmaja ayuu ku dhisan yahay waxaana uu qaadi karaa dhaato aan hadda iminka aynaan tiro iyo cadad ku qiyaasi karin dhankiisa waxaa halkaasi hadalla kooban oo talo iyo dardaaran isugu jira ka soo jeediyey sheekh maxamed aadan oo ka mid a culimmada waaweyn ee somaliland go-aan marka la sameynayo cidda uu hooseeyo ayaa lagala tashadaa mase la soo saara si aanu u jeedin ama aanu u noqon mid aan la falgelin iyaga laakiin waa go-aan runtii wanaagsan oo macquula markaan intaa runtii soo dhaweyntaa kadib si guud markaan dalka u eego weliba innagu ka culimo ahaan macalimiin ahaan wasaarad ahaan markaynu eegno dee maanta iyo shalay waynaan isu miisaamna waxa miisa tusaale inoogu filan macalimiintii hore mid ka mid ah oo madaxda wasaaraddaabaa hadlayo wuxuu ka sheekeeyey madrasad buu ka sheekeeyey afar kalaas oo lala yaabana shalay bee waxaan anigu ilaahay ugu mahadnaqaya tan cusub ee quruxda badan ee imanka ay noo socotay inu sii qurxinayno odageedii inaan ahaa ilaahay baan ugu mahadnaqaya maantana ardaydii markaa fikradda aanu bilaabaynay qaarkood aanay dhalan ay yihiin xafadadii ijaasada haysatay ee maanta qur-aanka inoo haya farxad weyn ba aniga ay tahay sidoo kalena waxaa hadalka iska daba qaatay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee jamhuuriyadda somaliland iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda hargeysa waxayna sheegeen annagu ciidan ahaan si weyn baanu idinla shaqaynaynaa amni ahaan iyo ka warqabidba waxa alla wixii aan nooga baata adinko wasaaraddaana ku xidhan annagana nagu xidhan wasaaradda aad baanu wada shaqaynaa waxaanu idinka ballan qaadnaynaa dhinaca nabadgelyada iyo wixii idinka hor imaadee maskale mashaakil ah inaad nala socodsiisaan diyaar baanu idinku nahay waa idinla qabanaynaa waxaa liisamada qaatay madaaliska liisamada qaatay ee la diiwaangeliya waxay noqon doonaan kuwa ugu mudan horta waxaan idinku bishaaraynayaa sanadkan 2019 waxaanu miisaaniyadeeda ku darnay hargeysi 8 degmo ka koobanta 8 degmo hargeysi tahayba inaanu mid kaste
dulu maha dulu kan tentu budi hati cerewa dulu udah fokus. Ina anu dulu urad ino, uib ino, urdis ino, anu mesha kan dikno malah amat orang kan tekstil tetik menerima walaupun mitzlah salu sahino. Oh anu kubilo. Hadi ilah haida. Ugu dambeyntiina waxa munaasabadaasi soo afmeeray isla markaasina ka sheekeyay habka loo diiwaangelinayo madrasadaha Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale maraaxilka kala duwan ee soo maray wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaah runtii dawladda ayaa maal gelisay mashruucan oo qaadanayna hay'ad gacan siisay ama cid wax ka siisay miisaaniyadda dawladda ayuu maanu ka soo saaray waxaan ku hawlgelinay oo iska koobna laakiin barka leh oo barakeysan yahay waayo macallimiinta iyo quraanka ayaa barka leh baka ilaahay subxaanahu ta'ala waxa yaranu haynay wa ta maanta aan ku bilaabayno hadii la yiraahdo mashruucaas haduu yahay gaadiid khaas u ah oo laga shaqeeyo iyo in aqoon yahanno wasaaradda kamid oo ka shaqeyn doona hadii la yiraahdo barnaamijkan wuxuu ku yimid tal wadaag iyo waa tashi xaqiiqada ka yimi xaqiiqada ka yimi ma aha barnaamij iska socdayo dushoon leedka keenayo laakiin waa barnaamij saaimka ka muuqatay soo dhaweeyseen mid maskaxdiina ka soo shiilmay buu ahaa xariir maxamed kowsar star tv hargeysa